Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sefir nena bone growth yo bone remodeling. Left ina korto yo in o kurangan remodeling wahala wada in left wahala wada rok am in wahala gani. Hak belano maka bone growth. So qaybtan qaybt koreys waxay ahayd yani bone development in the uterus yani unuga ilmaha hooyada orku markay ku jiraan habkay u sameynayaan yani oo laf u sameeyaan sameynayaan waxa ahaa kaas waa bone development lecture ka horeeyay oo ahaa midkan. So hadda waxaan bilaabayna marka ilmaha markay dhashaan ilaa qaangaar ay ka noqonayaan ama ilaa da' ay ka noqonayaan. So laftooda marka waxa la sameyn doonaa marka growth ay noqon doonta oo macnaha way koreysaa. So marka growth ka laba xaalad waa midda koowaad inay oo as a thickness ahaan dhumuc ahaan inay korto bal ahaan inay korto tan labaad in oo lafta oo korto as a dhirir ahaan. So middan oo thickness waxaa la yiraahdaa a positional growth, middan oo dhirir ahaan waxaa la yiraahdaa interstitial growth. Aan ka bilaabo middan oo dhirirka ahaan. Okay, so sa ognahay lafaha dhaadheerka meel ay korayaan waxaa jira meel la yiraahdo epiphyseal blade. So marka laba xaalad jirto ah interstitial growth of the cartilage on the epiphyseal side of the epiphyseal blade, left inay ka korto qaybto ah epiphyseal-ka ah blade ah inay korto waa midda koowaad. Pointi labaad ah in meeshaas cartilage kaas in lagu bedelo bone in lagu bedelo waa laba step. Okay, yani life ko epiphyseal blade ka ayaa yani mar jeer koraya wax badan yani thickness kiis meesha daa u taagnaa ma ahan u badan doona then waxa ku xig marka yani cartilage sameys ma doono waay then markaas cartilage in laga dhigo bone waa labada step waxa isku jira marka left inay dhir ahaan ay korto. So epiphyseal blade kama epiphyseal growth qofka dhuma ka qaangaar noqdo meesha waxa noqon doonta epiphyseal line isku bedeli doonta waa layer of semisen highly cartilage wayn waxa laga dhahayaa in the metaphyse laga helaa yani waxa jirta epiphyse iyo diaphyse waxa u dhahayo metaphyse. So wuxuu sameysay marka wuxuu kooban yahay afar zone. Okay, waqtaa waxa isku leeyahay shan zone ay geenaya laakiin roughly waa afar zone. Zone kowaad waxa la reserve ama resting zone waa qaybta ugu koreyso saa oo kale marka dhahay epiphyseal blade ka. So this end waxaan qaadaa dhahay metaphysiga epiphyseal blade sax kan waxaan qaadaa marka epiphyse kan aadaan ka dhigno inuu yahay diaphyse. So marka qaybta oo mar iyo jeer xigto waxaa la yiraahdaa diaphysiga epiphysiga xigto qaybta waxaan qaadaa waa resting zone. Okay, then waxa ku xig marka inay meesha ay sameysaan cellskaas proliferation inay ku dhacdo oo yani ay tarmaan then waxa ku xig marka cellki oo tarmay inuu oo hypertrophy uu noqdo oo uu weynaado then waxa ku xig layer kale ah inuu cellski weynaado inay dhintaan oo sababta ah mesh calcification ay dhici doono. Okay, so marka waxa lagu bedeli doonaa bone waxa bilaabna marka waa zone of resting cartilage aan ka bilaabayna ama reserve cartilage waa dhihi kartaa zone of reserve waa dhihi kartaa. So layer kan waxa dhana wuxuu u dhow yahay epiphyse ka ayuu aad iyo aad u dhow yahay meel wuxuu sameysaya marka chondrocyte oo ah cells of cartilage cells ay wada chondrocyte oo fufurisan waana yar yar yihiin. Okay, small chondrocyte oo separate oo space u dhaxeeyso wuxuu sameysaya layer kan. Okay, kama qayb qaadanayo bone growth saameyn kuma lahan laakiin wuxuu awood u leeyahay mashqadiis oo muhiimka waxay tahay inuu isku haayo epiphyseal blade ka iyo epiphyse of the bone lafta epiphyses ka iyo epiphyseal blade ka inuu isku haayo ayaa waxa lagu danta laga leeyahay yani ama shaqada ku qabaneyso zone of resting. Waxa ku xig marka zone of proliferation proliferating cartilage waa zone ka hooseeya midkaas oo ku hooseeya muhiimka kan wuxuu sameeyaa marka isla waxay sameynayaan yani inay bataan yani waxa la wadaa marka chondrocyte ama cellska waxay sameysan yihiin waa large chondrocyte waay. Okay, marka fiirisid waa sidii oo shilin oo kale isu dur saaran shilintana caadi oo birta oo kale oo shilinka aanu shilimaadka cadeyn oo kale oo birta ka sameysan taas oo kale isu dur saaran waxay sameysan yihiin cellska. So marka cellska awood waxay leeyihiin mar iyo jeer inay sameeyaan division waa qayb sameeyaan teed kale waxay soo saarayaan marka extracellular matrix special oo ah cartilage ka sameysan hadhow dambe waa la bedeli doonaa oo bone lagu bedeli doonaa markii oo celliskaas ay dhintaan. Waxaa ku xig marka layerka labaad oo ah zone of hypertrophy cartilage kuwaas waa qaqaysmeen celliski waa qaqaysmeen waxa ku xig marka inay oo si inay weynaada halkii selbo saasa day oo ahay ma aan inuu oo kasi weynaada. So this layer consists of xigsmeen marka waa large mature chondrocyte cells oo chondrocyte oo aad iyo aad waaweyn. Okay, so shape kedu as a column kiyada waxa sidii oo shirinta oo kale dur saarnayaan kan halkii shape kiisu wuxuu agyaa sidii oo column oo kale. Okay, then waxa ku xig step ka afraad ama zone ka afraad oo ah calcification
cartilage aar joodi in laga dhigo mid adag. So some cert cells qaar ka mid ah macnaha a few cell thick waa adkaanayaan meeshaas, yani cells qaar waxay noqonayaan adeega noqonayaan sababta ah waxay sameysiin marka chondrocyte ka oo dhimatay waay. Okay, extracellular matrix keeda waa adkaadeen, so marka cells kan way adkaanayaan naftarkooda way dhimanayaan. So marka meesha waxa imaan doono osteoclast imaan doono wuxuu sameynaya marka cartilage kaas oo adeega noqday uu baabi'inaa, then osteoblast meesha imaan doonto xidal dhiiga imaan doono. So waxaa bilaabma marka inay meesha ay isku bedesho bone inay noqoto. Okay, inta aan sheegin waay. So these are the epiphyseal breed ka waay waa lasoo qaaday as a histological ahaan waay. So inta markaa fiirisid cells ka waxay noqonaysaa waa resting. Okay, sababta ay resting waxay u tahay waxaan ku fahmaynaa cells keeda waa calorifer dhirsan tahay waana yaryihiin. Waxa ku xig marka layerka hyperproliferation cells ka way bateen sidii shilin oo kale isku duur saaran yihiin. Okay, then waxa ku xig zone of hypertrophy oo ah mid wal markaa fiirisid aad iyo aad ugu weyn tahay cells kan. Then waxa ku xig marka inay noqoto meesha calcification. Okay, so these are the waa habka oo kore lahayd epiphyseal blade ka. Okay, kan waa asiga waa silisiyem waay hadhu arki doonaa yani hormoono qaar waxay qayb qaadanaya marka epiphyseal growth ka sida oo for example thyroid hormone oo kale wuxuu ku qabanaya markuu bone structure ka inuu nooc ay noqonayso oo kale rafli oo ka qayb qaadanaya, iyo tan labaad ah cartilage ka inuu la sameeyo iyo epiphyseal blade oo hadhu dambe laga dhigi doono bone. So waa same as intaad aan sheegin waay epiphyseal blade ka wuxuu ku sameysan yahay soo rafli aad markaa fiirisid lafta oo kale rafla way kortay. Okay, waxaa ku cadeyna marka haddaan xariiqta inta oo kale aan kasoo qabano soo haddaan saa usoo tuusino rafli inkastoo kor qaadmantay waxaa ogaanaysaa marka yani midda kale inay ka hooseyso. So marka waxaa leeyahay marka activity ama falgalka ama shaqada ka dhexdhexaysa inde epiphyseal blade ka taas waa wadi weeya oo ku kori karto lafka dhir ahaan. Haddii weydii marka lafka dhir ahaan xagee ka kortaa waxaa leedahay waa epiphyseal blade. Okay, so in this way the thickness of the epiphyse blade remain relatively constant. Yani thickness ka yani kataafada ama cufnaanta ay leedahay qaybta dhexda oo marka thickness ka leedahay epiphyseal blade ka mainly waa cabirkii oo la rabo u taagan yahay mar ijeer oo waxba isma bedelaayo mar ijeer. Kulama lafta ay koreyso kulama layerka oo kor usii baxayo qaybta ka hooseysa le mar ijeer waxaa laga dhigi doonaa bone, laakiin dhumaca isma bedelayo oo epiphyseal blade ka kaas wuxuu ahaa as a length ahaan, hadda waxaan fiirinaa as a diameter ahaan si uu koreysa. Marka rafli saddexdan xaalada dhici doonta iskaga badan ku periosteum ku wuxuu ku sameyna marka inuu ku aquuro waxaa la periosteal ridge meel xaafad ama gees oo yar labian yar ku jirto uu ku sameyn doonaa wuxuu ku dhex sameyn doonaa marka periosteal capillary wuxuu sameyna marka periosteal ridge. Then waxaa imaan doona osteoblast imaan doona waxay soo saaraya marka bone extracellular matrix ay soo saari doonaan leewaay. Then waxaa ku xigi doona in la soo saaro osteoclast CO cells kan oo mesh work ama fib in cells kan iska dhigan in inay sameyso yani medullary cavity-ga inay roughly ay badiso maana waxay sameyneysaa extracellular matrix-ka oo spongy bone ah oo guda u badnaa ama spongy bone maana dhehe mar hadhu arki doonaa laakiin markii oo medullary cavity-ga lafta markii sameysmeyso special area waxa medullary cavity-ga aad u yar yahay. So marka waa in la qodaa oo la qodaa oo isku base gareeya thickness ka wall iyo medullary cavity. So waxaan bilaabna marka waa ridges in the periosteum waxa ku awray marka groove. Okay, these are the kana waxaan qaan marka groove oo la yiraahdo periosteal ridge. Okay, inta ku awra marka around the blood capillary sababta awra waxay tahay waxaan ka rabnaa dhu inuu sameysmo central canal. So maxaa dhici kara doon marka labada bridge ka way isku imaan doonaan way isku dhigi doonaan. Okay, waxa ku sameynaya marka layer oo ah endosteum hadaa periosteum oo ahaa mar hadii la soo duubo oo gudaha lagu soo xiro macnaha waxa isku bedeli doontaa endosteum. Bondi saddexaad waxaa marka in la sameeyo concentric lamella in la awuro yani osteoblasti oo ku jiro osteoblasti oo iridan oo endosteum ku jiro wuxuu ku awuraa marka inuu ku sameeyo concentric lamella waa lamelladii ahayd centralka u wareeg wareeg oo kale sameysmeed waaye. Intuu ku sameyna marka inside the tunnel tunnelka duleelka nafaqe sameysmay oo ku sameyn doonaa.
markaas waxa ku sameyn doon marka new ostion ku sameysmo doon. Okay, so kan hal habo ostion kan ostion ku sameeyay. Okay, kan marku soo wariyay ostion kala ku sameyn doona maxaa dhacdaan marka meeshan waxa dhici doona in bunk ay okorto bana ahaan oo kuri yani kulama oo shii kulama la inta la sii dhigo lafti macna for example lafti markii saan oo kale ay tahay markii shii oo kale inta ay ku soo darto. Okay, inta markii ay ku soo darto inay ku soo darto soo lafti marka banaanka u sii kuri. Okay, inta wax ku soo darisa lafti banaanka u sii sigani waa macna. Okay, maxaa dhaca marka sana en osteoblast in the brain stem kasan wax ku sameeyaa marka layerki ugu dambeeyo ahaa circumferential lamella oo ku sameeyaa sida dadkan oo kale. Okay, tan sanad waxa marka waa in maadaama oo for example marka fiirino kan infant y sana ahayd left way soo kortay yani halana wareega hadkii koodi hore kan i kan mudduri kifti asle so marka fiirino from here ila inta thickness ka uu badan yahay so marka waa inaan yareeyaa. Okay, so osteoclast waxa sameeyaa marka inay cunto kuwaad la sameeyay ama osteoka oo soo xig gudaha baabi'inay macna. Okay, waxaan u xig marka remodeling of the bone left in lagu sameeyo ama wax in lagu daro ama wax laga dhimo. So bone remodeling waxa marka waa is the ongoing replacement of old bone tissue by a new bone tissue lafi waayilka ahayn in laga dhigo laf cusub kaas waxa yiraahdaa bone remodeling. Marka raf wuxuu kala baxay doonaa marka resorption iyo deposition. Resorption waxa waa marka in waxyaabaha mineralka iyo collagen fiberka in lafti laga saaro meel la shaqada waxa iska leh osteoclast wuxuu sameynaa marka bone extraction matrixka uu baabi'ina ama uu yareynaa. Okay, bone deposition waxa waa marka asana waa in mineralka iyo collagen fiberka in oo lafti oo la dhaxdhigo ama laga oo la sii sameeyo shaqadaas waxa qabana osteoblast. Hayn marka waxay tirisaa waxay sameynaysaa marka in oo bone extraction matrixki la sameeyo. So as a symbol osteoclast waxa waa sidii qof oo kale god qoday oo kale kan waxa sameynaa marka bone extraction matrixki ayuu qodi doonaa. Okay, ama osteoblast marka fiisu osteo waa sim last the last the same soo xukul diin b iyo c waa class waa oo jibist waa b no waa blast of formation sid ka oo kale oo jid qof ka kale soo maana marka inoo oo aradi oo kale meesha oo kale u soo buuxi. Okay, so these are the kan lafti waa inta dhiig waa inta calcium level waa so and hadii for example oo blood level ka dhiiga hadii calcium level ka u bato. Okay, calcium level kiya batay maxaa dhici doon mar so calcium waxa sameeyaa marka deposition in the bone waxa dhex dhigi doona lafta gudaheeda. Okay, lafta lagu xareyn doona aksi hadii calcium level ka oo dhiig uu ku yaraado sababta ila ilaa waxa way calcium jirkeen shaqeeyo badan oo taraa for example waxa ka mid ah muscle contraction ki nervi oo kale markii roo inay shaqeeyaan fariimaha kale gudbinaya calcium loo baahan yahay so shaqeeyo badan tahay blood clotting oo kale qayb saameyn ku leeyahay. So hadii dhiig oo calcium ku yaraado maxaa sameynaa marka aksi waxaa sameynaa in lafti oo ku jirtay maxaa la in the bone in la soo qaado. Okay, in la soo bixiyo oo la geeyo blood circulation in lagu celiyo. Okay, waxaa dhici doonta marka in oo calcium ka lagu soo celiyo circulation si oo shaqadiisi iyo wuxuu qaban lahaa u qabto. So marka bone remodeling process waxa marka in waxa isku jirtaa marka in lafti la soo dedumiyo resorption iyo waxa isku jirtaa marka formation ama deposition. Okay, so waxa la marka 5% of the total body mass ka oo bone keeda mar inta waxa la sameeyaa marka remodeling marka waa 5% oo remodeling ka maxaa wax percentage badan loo siin waayo macnaha lafiin maadaama ay laga rabo support iyo movement iga hadii la marka remodeling ka percentage ka bato waxa laga yaabaa in ama shaqada jirka markaas oo kale ama lafii shaqada ay qabanayaan inay meeshii ay ka baxaan. So marka percentage ka oo la sameynayo remodeling waa yar tahay laakiin waxa ku xiran tahay marka situation ka oo ama injury ama waxyaaba oo lafta saameyn doon. Okay, so marka waxa leh marka compact bone rate ka oo compact bone oo la sameynayo mar jeer in la cusbeynaysiiyo waa 4% sanadkiiba 4% waxa la sameeyaa marka compact bone ka ayaa la bedelaa. Okay, markaan fiirino laakiin aksi isbuji bone markaan fiirino sanadkii 20% waxa la sameeyaa marka remodeling waay marka midan compact bone maadaama la rabo inay culays ay qaadato adeeg laga rabo
wa in percentage ku amar ijar la sameynayo wa in uu yaraada ribeenkeeda. Laakiin usbuun jibuun waxay ugu badatay inkasta oo shaqada ka sokow markaan ka reebno ay movement iyo maxaa la adi force absorption iyo waxaas markaan ka reebno meesha waxaa usii dheer marka maadaama usbuun jibuun ay tahay warshadii dhiigga lagu sameynayo. So marka ayada mar ijar waa ka yar injur badan tahay waa ka injur badan tahay marki lagu fiiriyo compact bone. Macnaha mar ijar waa in bone kaas la sameeyaa dib u habeyn iyo hagaajin waa qasab. Okay, so marka remodelingka jirka meel walba ku dhici karaa laf walba ku dhici karaa. Okay, qayb bu qayb kale ka duwan tahay macnaha waxa laga gacmaha iyo lugaha oo kale isku siin ma aha isku percentage ma aha remodeling ku kala duwan yihiin ama isla bone naftirkeed markaan fiirin for example femurka qaybti distalka waxaa lagu lahay yani every 4 month waxaa la sameeyaa marka idid waxaa lagu samayn karaa remodeling. Okay, laakiin marka fiirisid shaft of the femur waxaa laga yaabaa in nisan la bedelin asalkeeda ama in oo tas ama hadii laakiin markaas oo kale problem uu ku imaado waa la bedeli doonaa oo macnaha hadii injury oo kale uu ku imaado laakiin ala badiya lama bedelo. So marka waxaa dhigi kartaa marka bone remodelingka from bone to bone kala duwan yihiin at the same time bone ka naftirkeeda 2 portion hadii leedahay ama 3 portion waxay rabaa ahaato roughly oo kala duwan tahay. Okay, laftu waxaa la taa markii hadii ata ay gaarto shape-kii loogu talagalay iyo size-kii oo qofku weyn markii uu gaaro lafihii oo waayeelka ahayn rafli mar iyo jeer waxaa la sameynaa marka waa in la baabi'iyaa oo lagu bedelaa lafa cusub. Okay, so remodeling wuxuu kale muhiim u yahay marka waxyaabaha oo dhaawacmay size-kii ama bone-kii dhaawacmeen in oo la bedelo. Okay, waxyaabaha markii modeling ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah qofka exercise-ku uu sameynayo elementada oo kale waa muhiim door muhiim ah ku leedahay lafahaada iyo qofka nolol maalmeedkiisa waaye mid nin oo aad shaqadiisa aad culus miyaa mise nin iska fadhiya miyaa naftarkeeda saameynaya lafahaada ku leedahay iyo raanta raashinka cunaysid ma raashin oo calcium iyo waxyaabaas oo kale ku yar ma cunaysaa mise waxyaaba oo calcium iyo waxyaabaas ay ku badan yihiin oo iyo mineralka kale ma cunaysaa naftarkeeda waxay ku leedahay saameyn muhiim waxay ku leedahay ah bone remodeling. Okay, signs the strength of the bone is related to degree to which it is stretched. Marka fiirin strength left adeegnimadeeda ama xoognimadeeda waxay ku xiran tahay marka inta left anaga pressure ama stress aan saarnay. Hadii waxa la leeyahay hadii laftaada markii cusub tahay hadii oo markaas pressure la saaro waxay noqon doontaa laf oo aad iyo aad u fiican waxayna ku xoog badnaan doontaa lafihii oo da'day. Macnaha tan waxay ku cadeynaysaa marka qofka markii rabo inuu exercise uu sameeyo ama alamid markii rabo inuu sameeyo ama jirkiis markuu rabo inuu dhiso marka waxay ku xiran tahay qofka intuusan qaangaar noqonin waxa yar ka hor oo kale ama qaangaar wax yar kadib laakiin nin old age ah 40 jir ama 50 jir oo kale hadduu dhaho exercise aan sameynaa soo marka laftiisa iyo qof 25 jir ama 20 jir oo kale isku awood ma aha isku tar strengthana ma aha marka waxaa roon lafa intii cusub yihiin oo qofka markaas oo kale lafiis ay korayaan oo la arkaa inuu korayo markaas inuu sameeyo exercise ku macday. Okay, shape of the bone naftirkeeda waxay saameyn ku leedahay yani waxay bedeli doontaa bone-ka yani stress-ka oo soo saarmaya bone-ka naftirkiisa wuxuu saameyn awood wuxuu leeyahay inuu shape of the bone oo kale inuu bedelo. For example dadka oo kale oo mesela balloon ciyaar ama dadka ordaha oo kale markii aad fiirisid gacmaha iyo lugihiisa soo lafaha lugihiisa waa inay aad iyo aad u shaqeeyaan si oo exercise-ka ay ugu bixi karaan. Cagsi marka dadkan oo bill gym-ka ciyaaraya ama dadkan gacanta hoosh gacmaha ka qabanaya oo kore lugaha darfla waxaa laga yaabaa inaysan awood saas aan lahayn oo gacmaha oo kale inay tahay resistance ama awood far badan inay leedahay waxaa laga yaabaa marka. So finally, new bone is more resistant to a fracture than old bone. Sida caadiyan lafta hadii cusub tahay yani mar ijeer waa ka jabni inay jabto si fudud inay ku jabto ma dhici doonto markii lagu fiiriyo lafaha oo old bone old bone. Okay, so during the process of bone resorption markii dhacayo oo lafta la rabo in wax laga soo bixiyo osteoclast waxa uu leeyahay si aad iyo aad ugu dhigi doonaa lafta isbeddel aad iyo aad ugu dhigi doonaa ama ha ahaado osteoclast oo ku jira in the interstitium ha axo kaga soo dhigo ama bruxism ha kaga soo dhigo laakiin lafta soo fiican ugu dhigi doonaa wuxuu soo saari doonaa marka enzima oo ka qayb qaadanayaan digestion ku sameynayaan waxyaabaha oo collagen fiberka iyo waxyaabaha oo mineral. So marka waxyaabaha mineralka waxyaabaha oo roughly oo baabi'in kara waxaa ka mid ah waxyaabaha ka sameysan acid waxyaabaha ka sameysan enzymka ay roughly waxay awood u leeyihiin inay collagen fiberkii iyo protein glucankii iyo waxyaabihii oo kale inay yaraba yani digestion u sameeyaan. Okay,
فاكتر المحاكم ده مركبون جروث كي ريمودرن كيف قاعد المحاكم ده نمبر كو محاكم ده مينرالز هرمونز يو فيتامينز سد احنا حالات كيف قاعد عيان بون ريمودرن عنده جروز انك بلا مرنا اوكي مري جرح اوغني مركبون كما ده مرت الدرد ده الرو انه او صفيع اسمه وان لهلا لارج اماونت اوف كالسيوم يو فوسفور وان لهلا مري جرح اوكي also small amount of in la hela fluoride iyo magnesium iyo manganese waxa ay soo kala naftirkeeda arsiga baahin yahay ee marka mineral waxa muhiim u yihiin marka during labada xaalad marka lafta ay koreys iyo remodeling marka sameysmo labada xaalad aad aad ay muhiim u tahay waa mineral ka okay vitamins vitamin qaar waxa aad tartiib qaadanay in dibuun hakimid ah vitamin a c d k iyo b 12 vitamin a waxa leeyahay marka shaqada oo kala waxay osteoblastic inay oo activity inay shaqeyso waay okay يعني waa digdig vitamin c oo kala xawgnahay dadka taa afka ka dhigaayo oo kala ama cirid ka dhigaayo waxa la siyaa mostly vitamin c waxa ay aan u tahay wax muhiim u tahay marka la sameynayo collagen ilaan bunk maadaama uu sameeyay collagen soo marka vitamin c la aan ma suurto galeys okay vitamin d waxa ognahay mostly inay git marka aan taaganahay oo ka caawinaya in calcium absorption uu dhaco asoo laakin la isticmaalayo hormoon kale yara thyroid hormone asoo kaashanahay soo marka indirect ahaan wuxuu sameeyaa marka inuu calcium absorption ka inuu bato oo jirka dhiig lagu celiyo oo jirka lagu celiyo okay vitamin k iyo b12 meel ay waxa leeyahay waxa shaqeynaya as a core factor ahaan oo shaqeynaya oo ah dna oo bunk osteoblast oo kale inay fariin ugu gudbiyaan ee dhahan yani protein soo saar soo marka synthesis oo protein kooda waxa noqonaysa marka group kan synthesis oo protein kooda waxa noqonaysa laakin ayo oo dna leh osteoblast oo shaqeysinaya okay وعادي رستين هرمون قار كيف قادنا يعني نفتر كذا and bone development يو growth bone growth يبون remodeling okay حكمت ايه insulin like growth factor أو لوسو جاوي IGFs so وامد عاد يعاد مدان عاد عاد مهم وتهاي مركي وقفك أو لو خانجر ياكل أكل مركو سو كسو دوي هاي so كانوا حاسوس على مركا مسك حلال وحاسوس على كيف ده anterior pituitary gland على حاسوس على like growth hormone human growth hormone على حاسوس على liverku aad doona liverku aad wuxuu sameeyaa marka in la soo saaro maadooyinka in la soo saaro deen waxa ay aad doonta marka bone tissue aad doonta so bone tissue marka aad waxa sameeyaa marka osteoblastic shaqeysinaysa si oo seliska oo qaybsamaan oo soo saaraan maadooyinkii aha collagen ki waxa ay oo kale soo saari lahayn ay qayb qaadanayaan special at the epiphyseal blade ki iyo in the endoperosteum epiphyseal blade wuxuu ka caawinaa marka lafta inay u korto as eh dhir aha inay u korto ee periosteum wuxuu ka caawinaa lafta inay u korto as eh thickness ahaan inay ukorto so these are the GHRNH waa growth hormone releasing hormone oo soo saara from waxay bakaalamas waxay imaan doona anterior pituitary gland then waxaa soo saara doona growth hormone liver ku imaada then waxaa soo saara doona IGF oo aad ay bone liver ka iyo bone iyo muscle ka iyo adipose tissue okay so maadaan somsatin mostly badiya waxay inhibition ku tahay hadii oo growth ki oo la rabo markii xadka la rabo hadii la gaaro oo lagu tilgaa markii la gaaro so maadaa haba sarf ka soo saaro waxay sameeyaan marka inay joojiso growth hormone soo saaritaan ka joojisa mostly okay haga wuxuu ahaa kaga baxnay insulin la growth hormone factor dhir aanu xig marka thyroid hormone oo T3 iyo T4 thyroid gland soo saaro meel sa wada ognahay ay naftar ka sameeyaan marka osteoblastic shaqeysinayaan osteoblast marka shaqeysiyaan then waxa bilaaba marka process ka ah oo ah endochondrial ossification in a dhacdo meel waxa loo baahan marka T3 iyo T4 okay so marka ay waxa muhiim u yihiin T3 T4 ayeen ko skeletal development at the association in the cost in the control specification waxa soo kale ka qayb qaadanay ko lambar la waxa qaadanay linear growth xaalada lafta ilaa in dhir ahaan inay korto tan labaad body mass kana tirkiis in shape ka mass ka bone kana waxba ka nuskha min ka qayb qaadanaysa yani waxa ka hortay soo kale for example si bruce waxa soo kale iyo tan kale waxa ka qayb qaadanaysa marka lafaha inay iyo roughly inay healing ako ay sameysma so marka TRH waxa laga wadaa thyroid releasing hormone anterior pituitary gland ee imaan doona waxa soo daara marka thyroid stimulating hormone waxa imaan thyroid gland waxa soo daara T4 iyo T3 then waxa imaan marka specific receptor ee leedahay osteoblast oo ku jira in the bone ay ku dhigi doonaan then waxa dhici doona marka in oo la sameeyo protein synthesis okay these are the protein synthesis okay waxaan u xig marka another apparat the group saddexaad oo insulin from the pancreas okay een kuwa naftarka ayaynu waxa sameynaya marka in bone protein ki oo roughly oo la badiyo special osteoblast shaqadeed inay aad u qabta ay ka caawinayaan waa insulin from the pancreas la soo saaray okay waxa jira hormone kale ah sex hormone
okay especially estrogen iyo androgen estrogen waxa la female ovary soo saaro androgen waxa soo saaro male testis soo saaro so also the adrenal gland iyo leedahay waa khanjirka dul saaran ee kiliyaha afterkood waxa soo saar kara marka and androgen soo saar kara and sariskan oo fat oo kala naftarkooda waxa awood ilaa inay soo saaraan estrogen soo marka estrogen iyo androgen lafta waxay muhiim u tahay waxa muhiim u tahay in lafta ay korto dhir ahaan ay korto ama thickness okay so hormoonada waxa tabqaana ku wa increased osteoblast activity ee badanaya xaaladda koowaad tan labaad waxa sameeyna marka bone exercise matrix in la soo saaro soo maxaa dhaca marka qofkii asiyo da yar oo marka soo kala qaangaar isla markii laftiisa in ayo ay korto soo aanu marka meesha aan kalena Soomaali ninkan laftiisa buuday macna laftiisa buuday waxa laga wadaa yani laftiisa iyo ayay kortay laga wadaa macna okay so estrogen muhiimad kale u leeyahay maxaa marka maadaama dhana sex hormone androgen iyo estrogen la jiro so estrogen oo kale wuxuu muhiim u yahay in the female wuxuu sameeyaa marka pelvic inuu sameeyo widening pelvic inuu balaariyo sababta uu balaarinayo waxay tahay wuxuu ka qayb qaadanayaa marka dhuud qofta markii uur ay qaado siisan ilmaha uu rafaadin laakiin hadii pelvic god uu yar yahay oo estrogen ka oo yaraa pelvic ay sameeyaa hadduu san balaarinayn soo marka hadii uur ay qaado waxay noqonaysaa cunugaas oo kale roughly in oo section ahaan oo dhuu inay ku dhasho oo qaliin ahaan inay ku dhasho sababta ah pelvic-geeda janus uma hayo oo ku kala kacayo oo si cunug u soo baaso ama u soo gudbo okay estrogen oo ama male iyo female labada xaalad ha ahaado also wuxuu kala awood u leeyahay ama wuxuu sameyn karaa marka in oo lafta koritaankeeda inuu aad u yaraado soo marka waxa meesha waxa dhig kartaa dadka gaagaaban dadka gaagaaban mostly male-ka oo kale waxa laga yaabaa marka estrogen level-ka xoogaa yar u batay inuu ku keeni doono inay lafta inay iyo xirmanto also markaan fiirino estrogen-ka male iyo female markaan fiirino mostly female-ka ayaa aad estrogen ay soo saaro majority of waxa laga yaabaa marka 90% naaga oo kala woman-ka ama dumarka way gaagaaban yihiin waxa laga yaabaa 10% inay dheer yihiin soo marka qadiru weydiyo why female-ka oo nimanka ugu gaagaaban yihiin waxa dhihi kartaa maadaama ay estrogen la soo saarayo estrogen kan fara badan wuxuu sameyn karaa ama awood wuxuu leeyahay in epiphyseal blade uu ku dhigo epiphyseal line soo marka xiddadi ay lagu talgalay isla markii intaysan gaarin ka hor ayay xirmeysaa okay marka waxaan dhahnaa during adulthood sex hormone contribute to bone remodeling qofka intuu ilaa da'da kuna qanaayo ilaa waayeel oo kale uu kuna qanaayo hormoonada la soo saaro androgen iyo estrogen kuwaas ayaa waxa qayb qaadanaya marka bone remodeling oo ah especially waxay sameynayaan marka waxay yareynayaan bone resorption okay la fihi in oo resorption ka yani si tartiib ah u yareeyaan macna resorption oo degdeg ah kale ay joojinayaan waxa ta resorption uu rabo inuu dhaco waa inuu sameeyo si tartiib inuu sameeyo waay okay soo marka estrogen ka soo especially estrogen ka soo buu ku joojiya ama resorption ku yareynaa waxa leeyahay yani wuxuu osteoclast wuxuu u diraa marka fariin oo yiraado apoptosis oo ah programmed cell death okay macnaheedu markii oo osteoclast uu ku dhigo hormoonkan estrogen yani cellka wuxuu ogaanaa marka in la diidin yahay resorption kan fara badan soo marka cellka waxa la siinaa marka amar oo ah soo dhibsan asoo dhibkiisnina in oo la baabashi oo dudumiyo oo macnaa oo dhinta macnaa so these are the sex hormones and the estrogen in the female hadii yaraato maxaa dhaca marka female waxa u dhici doono osteoporosis okay meega testosterone oo kale ku yaraasan waxa u dhici doona marka bone masskiisa la fihi xooggiis rafli inay oo ay is nusqaamaan okay ma sentin tan uga geeyay